kulankan oo muddo 2 ciishe ah socon doona ayaa waxa lagu baranayaa sida ay haweenku u hoggaamin lahaayeen bulshada hankooda siyaasadeedna u noqon lahaa mid aan qaada ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxana ka qayb galay haweenka kala socday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland inta uu socday ayaa waxa lagu falanqeyn doonaa sida ugu haboon uguna fudud ee haweenku u noqon lahaayeen hoggaamiyiin ka qayb gala siyaasadda dalka waxa halkaas ka hadlay xubnaha bixinayay tababarkan muddo 2 ciishe ah socon doona iyagoo sheegay in haweenka ka kala socda saddexda xisbi qaran ay ka faa'iideystaan ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdi Daahir Camood oo ka hadlay ujeedada uu ku saabsan yahay kulankan socon doona muddo 2 ciishe ah ee loo qabtay haweenka ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland tababarkan 2 ciishe ah socon doona ee ku saabsan sidii haweenku ay leadership noqon lahaayeen ama ay u hoggaamin lahaayeen hankooda siyaasadana ay u wadi lahaayeen oo ay bilaabi lahaayeen saddexda xisbiba ka koobantihiin kullu way iska tababarantihiin oo de hadal iyo hawraalibay noguma yara kullina siyaasad gala iyo gabar siyaasad gashay midna jaban qeyd uma yara balse dumarka ayaa la doonayaa in ay had iyo jeer ahaale ay de siday u hadli lahaayeen iyo siday xuquuqdoodu u doonan lahaayeen imaka anagu haddaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada nahay waxa ugu faraha badan leh ee aan dumarka ugu doodna waxa weeye kootadii yacni nafti baan kaga baxday haddana waxa la ogaaday inaan dumarkii istooranayn sidaa daraaddeed baa loo yidhi haloo kootaha loo xidho haddaa 8 xubnood ka heshaan ama 9 ka heshaan oo golayaasha ah golaha guurta iska bedaayo golaha kale haddaa 8 ka heshaan dee way fiicnaan lahayd dhinaca kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxay soo qaban qaabisay kulan socon doona muddo 2 ciishe ah oo lagu baran doono sida loola tacaali karo isla markaasina loo yareyn karo FGM-ka ama tacadiga ha loo geysto hablaha ee ku saabsan gudniinka fircooniga ah waxaana ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada iyadoo sheegtay in muddada uu socdo kulankan ay ka qaybgalayaashu ay ka faa'iideystaan bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina iyo sidaad noo soo ajiibteen casuumadii aan idin soo dirnay maanta waxaynu qabanaynaa training 2 ciishe ah kaasi oo ku saabsan sidii qorshe loogu sameyn lahaa FGM-ka ama gudniinka kaasoo socon doona muddo 2 ciishe ah insha Allah waxaan rajaynayaa inaad inputkiina gelin doontaan ood qorshaha wada sameyn doontaan waa qorshe ku meel gaar oo qorshaha weyn lagu sii gaari doono marka waxaan idiin rajaynayaa inaad insha Allah waqtigana aad ilaalisaan aanad si fiican wadi doontaan insha Allah muddada 2 ciishe ah waanad mahadsantihiin shukran weyn inoo furan yahay training-ka